بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دتك الصوماليين ملك سو أي جوجان معلوم وناكسن ساكي وحان فرنتان صوت دياري وقد بنيا دمان دتك الصوماليين ملك سو أي جوجان وحان وباقيا دلك يدتك بس دي اللون نبضين لها نبض لقش قين لها عربا سجارة إنها وتعزييو دتك كردن تشقة قدي دوان كرد عضي مقالة ذا لاسعانو dibaato magaalada laascaano ka dhacday waa fogtahay waa dhibaato culus in horo badan waan ka dignay waana ka hadalnay haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo markii hore dadkii meesha ku dhintay qoyskii dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan waxaan leeyahay samir iimaan allah naga siiyo inta ku dhaawacantayna muxuu allah caafiyo nasiib darro weyn waaye maanta in soomaaliya meel ka mid ahay wali qoray la soo qaato arrinta laascaano iyo sool iyo sanaag hadda ka hor dhowr mar aan ka hadlay مواقف الدولة الفدرالية هي أركتيدة أنا كمدعوين جمهورية أنا وحوين إسكاب بدلين أو أهيد مشكلة داس ماشي كتاعن دات كدجان كاس دجان نين عوال بلة وهدات ويلي ورال ويلي أبتئة وهدات محاك ويرا دا إنا نيصدق جيس إنا نسيدي جيس دات إسدالي إسدح دجي إسلا دشوا وح إسكو هاي استعاني مرك جرن عيب يدات نعيب ما هن واسياسة هرنا وحان ويري أو وشاعي مدرور سنة كهرة مشكلة داسي سوري سنة كتاجر حل كده حل سياسة ده واي إن سياسة الله حليه سياسة الجود الصومالية يمد نمد هذا الجور هذين أي أنا حل كم حوا سوري سنة يكون ده جيران سداس درادت وحماش أسكب عليها هو كحنا رالي كمين إن ما أنت دتك ربيتان كيسة أرى الجور حليه نصوت قال ما ربيتان كدتك هلا احترامه قريها هلا بيجو حبده هلا جوجيو هلا وذا هذلو ميسك وذا هذا الكهل السوقي ماذا هلا وذا هذلو دولة فدرة الكأس الصومالية بدعونا الجمهورية دادان أي ديار وحان وعي مال كستا أو نبض داس اللغة حد لايو يعد كستا أو نبض داس إن كهذا شجع البا إن أنا يقرب تاجنا هاي والسفرة تورة تورة وفق ذي تاي إن أنا تجمع ديار وعي لكن ولا ليال حل مرنا قوم إيمانا يقول إن أنا بقلال أما قوم نوقف إنتان دلنو kidib korkooda hadho aan isku gacan salaano oo aan nabadaan aan ka dhalinay aan dhaanoon xabad isku saarno waa laga rooyaa balaayada Putin bakayla ayay leedahay hal joojiyo intaan faraha ka bixin bari inaan xabad ka saarno inaan hubo in la heshiinayo yaanan meedadkeena iyo xabaalaha dushood yaan ku heshiinin dadku intay nool yihiin aan heshiino hal joojiyo maamulka cidda sheeganeysa cidda odayaasha dhaqanka culimada u diinka مسؤولين السياسيين تا قفل بدور كذا نبدأ تحقق هذاتو علاد الله سعانو سيم الصعقرتو لما أنا أقبل كرو هل جوجيو ميسك وضع هذا الكلام سوي ما دولة فدرال كا واحد ديار وتا إذا يفضوا ديسو كقريب قشو كالميسو هذه توس دات كعد علاد الأحمر تا هو ذا فلسطين أرنتا وحق سعد الله سعانو وأركت السياسة ذات أركت السياسة ذات نقرر وما حد سنتو قال حل كذا قركم إيه ماذا كان ربي كان دي دمبو حل كذا قركم كين كران هل سوي ماذا هل وذا فريستو مر والبهران وغشان مشكلة دا كجرت الصول يا سناك وحيكون راح جرتا حين دابك جرنت أن جرينا إني أرنت من دمذا أرنت من دمذا أنا عنا وجواني نقطع حوق إنا كل رادين ما دونين نبض عرمنا إنا كل رادينه دت كربتان كيس أنا هلا دوران لأن هاي ماشي عسي أراد داسي أراد دت كقبط ما دت كصوب مالية ما قبطه dadka ka deegaanka guud ahaan ma qabato hal joojin ku baaqayna mar kale culimada diinka iyo odayaasha dhaqanka ayaga deegaanadaas oo dhanba nabadeeda waligood ka talin jiray nabada ha ka taliyaan inta qoryaha dadka haysta amarka kule ama kule maxaan ku raadahay raadka kulana hala hadlaano ha joojiyaano wiilasha qoryaha laga qaado hala damiyo colada intaas soomaaliya guud ahaan meel kasta walaalayaal waxaan leenahay colada ka jirta hala joojiyo xumaanta hala joojiyo nabada lagu baaqo lama aqbali karo dhiig kale oo soomaaliyeed oo daad wax la aqbali karo ma meel kasta ha joogo sabab kasta la soo waxay hadiina markaas aanan lagu difaaceynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada laakin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeega u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma dooneyno muxuu ahaay xalku ma noqdo hal laga yimaado leena walaalayaal meeshaas waxa kale oo ayada halka rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo wax garadka iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba
ayagana waxaan u baaqaynaa nabad walaalayaal warku balaayadu marka ay bilaabanayso meelo khafiif oo saxsaalan ay ka bilaabato meelo fog ay ka bilaabato dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabad ay wiligood haysan jireen nabadii inay haystaan la jecelnahay ayaguna waxaan u baaqaynaa in arinta wada hadal lagu dhameeyo odayaasha dhaqanka ha qaataan kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed haddana ay qaateen waan ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arintaas in nabad lagu soo xalliyo arinta nabadda lagu xalliyo dowladda federaalka soomaaliya sidaan hore u sheegay wax kasta oo nabaddaas ka qayb qaadanaya laakiin ma saacideyno ma taageereyno raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xallino kuma xalli karno nooguma xallismayaan baraan heshiinaynaa ilaan meelan kale aadayna male xabaalaha korkoodayaan ku heshiinin nabadda korkeeda aan ku heshiino deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wada hadalaan ugu baaqaya waxaan hadda isku haysanaa isma necbin waa siyaasad siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaada waa dariiqa dimuqraatiga ah oo in la wada hadlo ah ha la wada hadlo annagoo dhaqankeenna suuban ilaalinayna diinteenna ilaalinayna dadkeennana u tureyn aad iyo aadaad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaan iraxiim maanta ay taariikhu tahay 7 bisha 2aad 2023 waxaan halkan rabaa inaan ka soo jeediyo warmurtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada laascanood kaasoo u qoran sida tan dowladda soomaaliya waxay si dhow ula socotay shirarkii wadatashii ee ka socday magaalada laascanood ee gobolka sool toddobaadyadii u dambeeyey oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay waxayna dowladdu ka xuntahay oo aada uga xuntahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed sidaasi awgeed dowladda soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada laascanood nambar kow dowladda soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay laascanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad soomaaliyeed oo walaalo ah deegaan iyo dhaqan wadaag ah dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona labo dowladda soomaaliya waxay adkaynaysaa in xalka xaaladda laascanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso saddex dowladda soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horay loo soo tijaabshay kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah sidaas awgeed waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo afar dowladda soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tan dadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxayna dowladdu iyadoo ka duulaysa mabda'aad soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer laascanood shan dowladda federaalka soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada laascanood lix dowladda soomaaliya waxay dadka soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee laascanood ka soo barakacay ugu dambeyn dowladda soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samanjeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan deminta colaadda ka soo cusboonaatay laascanood iyo xaaladda jirta iyo in xaaladda jirta lagu dhameeyo isqancin iyo wadahadal wabillaahi towfiiq